kulanti waxaan daawadayaal halkan waa Somali Life Media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada wararkeena aan kugu xeynana waxa ugu waaweyn deegaanka ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo maleeshiyada holal lagu la dagaalamay Ali Shabaab hadaba deegaanka lagu soo bandhigay ciidamadan iyo qorshaha cusub ee maamulka Hirshabeelle uu damacsan yahay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee wararkan aan kugu xeynana waxa ka mid ah dawladda Eritrea oo markii ugu horeysay fashil sayga dalal ay sheegtay inay ka shaqeynayaan xumeynta xiriirka kala dhaxay Soomaaliya hadaba magacyada dalalka ay soo bandhigtay ee Eritrea xilli ciidamo fara badan ay ka joogaan ana gudaha dalkaasi Soomaaliya xogo kala duwan oo laga helay ayaan halkan in kugu soo gudbin doona dawladda Soomaaliyana waxa ay Kenya kala hadashay arrimo ku saabsan xiriirka ganacsiga ee labadan dal ka dhaxay muddooyinkii ugu dambeeyayna laga sheegay inuu aad u xumaaday hadaba qorshaha halista ah ee Kenya markan ay ka damacsan tahay mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya ayaan halkan in kugu soo gudbin doona fadlan daawad muuqaalkan aad ku soo gaarsii share garee si aan helno saaxiibadinkoo kale oo ku maasantay daawashadina iyo la jaanqaadkina muuqaalkan si shar garay oo like saara si muuqaalku meel fog u gaar mahadsanidin hadii ayna ku bilowna deegaanka ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta markala lagu soo bandhigay ciidamo maleeshiya beeleed oo hubaysan kuwaas oo la sheegay in ay la dagaalamayaan Ali Shabaab ciidamada maleeshiyaadka dadka deegaanka oo lagu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalka dawladda Soomaaliya ay kula jirta Ali Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay deegaanka Galeef oo ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe waxaana maleeshiyaadkan macawisleeda la sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku taageerayaan la dagaalanka Ali Shabaab isla markaana xilligan maamulka Hirshabeelle uu diyaariyay sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen arintan mas'uuliyiin deegaankaas ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday khaatan in ciidamadani oo gaaraya 200 askari ay u diyaariyeen xilligan inay ka qayb qaataan dagaalka lagu jira Ali Shabaab ayagoo ka jawaabaya amarka ka soo baxay madaxda maamulka Hirshabeelle isla markaana ay doonayaan inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Mayre Makaran ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan ay diyaariyeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale dablay hubaysan oo dadka deegaanka isla markaana ka soo jeeda deegaanka Galeef isla markaana ka qayb qaadanaya dagaalka lagu jira Ali Shabaab sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe in madaxda maamulka Hirshabeelle dhawaan ay ugu baaqeen beelaha deegaanada si inay sababulaan isla markaana ciidamada dawladda la garabsiyo iyadoo baaqaasi si degdeg ah lagaga jawaabayo ayuu sheegay xilligan dhamaan beelaha deegaanka gobolka Shabeellaha dhexe inay ka qayb qaadanayaan abaabulkan waxa uu tilmaamay in ka badan 200 askari lagu soo bandhigay saaka deegaankan kuwaani oo xilligan loo diyaariyay inay ka qayb qaataan dagaalkan isla markaana ciidamada dawladda Soomaaliya ay taageeraan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa ay ballan qaadeen dadka deegaanka in ay si dhow ula shaqeyn doonaan isla markaana wax walba u baahan yihiin ka caawin doonaan si ay qayb kaga noqdaan dagaalkan balse gudoomiyuhu waxa uu sheegay xilligan inay jiraan waxyaabo badan oo ku gadaaman xilligan xaaladda ay wajahayaan dadka deegaanka kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaalka lagu jira Ali Shabaab maamulka Hirshabeelle ayaa xilligan waxa uu wadaa abaabulka dagaalka lagu jira Ali Shabaab iyo sidoo kale hubaynta dadka deegaanka si ay kaga qayb qaataan dagaaladani waxaana sidoo kale socda qorshayaal kale oo lagu hubaynayo maleeshiyo beeleed deegaanada si daga si ay qayb kaga noqdaan dagaaladani isla markaana madaxda maamulka Hirshabeelle xilligan ay kala hadlayaan odayaal dhaqameedka iyo mas'uuliyiinta kale ee deegaanadaasi ka soo jeeda inay kaalin weyn ku siiyaan dawladda federaalka Soomaaliya arintan si ay qayb kaga noqdaan isla markaana loogu guuleysto hawlgallada muddooyinka la soo dhaafay ka socday deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ee maamulka Hirshabeelle uu ka arimiyo markana dawladda Eritrea ayaa waxa ay bannaanka keentay xogo ku saabsan dawladda shisheeye oo ka shaqeynaya isku dhaca iyo xumeynta xiriirka ka dhaxaya Soomaaliya iyo Eritrea iyadoo dawladda Eritrea ay sheegtay in ciidamo kumanaan askari ah oo Soomaali ah ay gudaha waddankeeda ku sugan yihiin dawladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa dib waxa ay boorka kaga jafeen xiriirkii ka dhaxayay dhinacyadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu laba jeer booqasho ku tagay magaalada Asmara ee dalka Eritrea asagoo la kulmay dhigisa siyaasha afwaaka isla markaana waxyaabo kala duwan ay ka hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu booqday ciidamo fara badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya kuwaasi oo tababaro ku qaadanaya gudaha waddanka Eritrea waxyaabo badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kala soo hadlay ciidamadaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sareysa dawladda waddanka Eritrea waxa ay Eritrea markaan shaacisay inay jiraan waddamo reer galbeed ah oo aan ku faraxsanayn xiriirka u dhaxay
ya Soomaaliya iyo Eritrea waxa ayna ku eedaysay in ay wadamadaasi xilligan ka xun yihiin xiriirka labada dal u dhaxaya iyo sidoo kale wada shaqeynta soo jireenka ee dhinacyada ka dhaxaysa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ciidamada Soomaaliya tababaran in ay aad kaga xumaadeen wadamada reer galbeedka iyagoo ku tilmaamay in ciidamadan awood sareysa ay yeelan karaan maadaama tababarada dhameystiran gudaha wadankaasi ay ku soo qaateen dawladda Eritrea ay u hagar baxday sida ay sheegeen balse waxa ay sheegeen xilligan in ay aad kaga xun yihiin qaar kamid ah wadamada reer galbeedka in ay doonayaan in ay curiyaamiyaan xilligan wixii ka dambeeyay xiriirka ka dhaxaya labadan dawladood dib dambana aysan Eritrea u tababarin ciidamo laga leeyahay gudaha Soomaaliya kuwa haatan wadankaasi joogana sida ugu dhaqsiyaha badan la soo celiya ay ka shaqeynayaan balse madaxweynaha dalka Eritrea ayaa waxa uu sheegay xilligan arintaas inuu asagu og yahay kala feeljignaan doona wada hadalada kala dhaxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aysan xubaan karin maadaama uu sheegay xilligan in ay daaha ka qaadayaan wadamada reer galbeedka ee qaarkood doonaya arrimahan inay si toos ah u farageliyaan wakaaladda wararka dalka Eritrea ayaa sidoo kale waxa lagu daabacay warbixin lagu sheegay in xiriirka u dhaxaya Soomaaliya iyo Eritrea uu sii xoogaysanayo waxa ayna xusida mudan in xilligan ay doonayaan wadamo badan oo reer galbeed ah kuwaasi oo doonaya in ay jiraan gabi ahaanba xiriirka kala dhaxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasha afgaanka waxaana wadamada reer galbeedka ay aaminsan yihiin xilligan inuu yahay hoggaamiyaha wadanka Eritrea hoggaamiye kaligii talisa kaasi oo asagu sii qasab ku haysta wadankaasi isla markaana asaga xitaa ay doonayaan in weerar siyaasadeed dhinacyo kala duwan la ay ku qaadi karaan sidoo kale wakaaladda wararka ee dalka Eritrea ayaa shaaca ka qaaday xilligan in ay jiraan shakhsiyaad siyaabo kala duwan duulan siyaasadeysan ugu soo qaadaya madaxweena siyaasha afgaanka isla markaana ay sheegeen in ay ka xun yihiin horumarada ballaaran ee wadankiisa uu sheegay inuu ku tilmaamsanayo sanadihii la soo dhaafay balse xilligan laga feeljignaanayo wax walba oo dhinacyadan ay doonayaan xilligan in ay ka shaqeeyaan maadaama ay dhibaatooyin waweyn kala kulmi karaan warbixinta lagu daabacay sidoo kale wakaaladda wararka u faafisada dawladda Eritrea ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in labada dal oo u dhaxaya xiriir qoto dheer kaasi oo marnaba aan soo afjarmi doonin isla markaana waafaqsan dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo sidoo kale wada shaqeynta arrimo badan oo muhiim ah dawladda Eritrea mar walba waxa ay ka shaqeynaysaa sidii xiriirka kala dhaxaya Soomaaliya uu u sii jir lahaa isla markaana looga fogaan lahaa wax walba oo dhibaato siyaasadeed keenay kara iyo wada shaqeyn la'aanta soo kala dhaxgasha waxa aan ognahay in ay mar walba wadamada reer galbeedka ka shaqeynayaan in ay isku diraan madaxweena siyaasha afgaanka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mar booqasho shaki badan la galiyay ku tagay wadankaasi wixii intaas ka dambeeyay waxa socday qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo in gabi ahaanba xiriirka dhinacyadan lagu soo afjaro laguna joojiyo waxyaabaha isdhaafsadaan dhinacyadan balse madaxweynaha dalka Eritrea asagoo taasi ka duulayo in arrimahan si cad ayuu kaga hortagay waxa uuna doonayaa in uu bannaanka keeno wadamada xilligan sida qotada dheer kaga shaqeynaya arrimahaasi ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah qoraalka lagu qoray wakaaladda wararka ee dalka Eritrea ka soo baxda dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaysa wanaajinta xiriirka kala dhaxaya dalka Eritrea oo hadda ay joogaan kumanaan askari oo dalkaasi tababar lagu qaaday dhowrkii sano ee la soo dhaafay kuwaasi oo siyaabo kala duwan xilligan la doonayo in dalka lagu soo celiyo isla markaana dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waxa ay sheegtay in ay ka go'an tahay xiriirka qotada dheer ee kala dhaxaya dhigiisa dalka Eritrea siyaasha afgaanka waagagda wadiyal wali waxa la socotaana wararka Somali Life Media markana dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Kenya ay kala hadlayso arrimo ku saabsan in dalabyo xasaasi ah ay soo gudbiyeen madaxda ugu sareysa wadankaasi kadib markii ay sheegeen in ay doonayaan in mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay ka kaloomaysato dawladda Kenya dawladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa horay waxa ay heshiis ugu gaarnay in ay wax isdhaafsadaan isla markaana xiriirka ganacsiga oo dhowrkii sano ee la soo dhaafay kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu halkan ku sameeyay dib loo fasaxay booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib ayaa xilligan waxa ay si cad oo aan kala lax lahayn u sheegtay in ay doonayso in mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay ku yeelato ganacsi ballaaran isla markaana xiriirka kala dhaxaya labadan dhinac uu noqdo mid halkaas ka sii socda balse mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan xiriirka dhexmara ganacsato Soomaaliya iyo kuwa sidoo kale kuwa u dhashay dalka Kenya inuu yahay mid meel kaga
كدع يحررك النظام كدلك ويال يهشيسي الدوان اي كلاس حدان لبدا مدحويني اي ودن كان اللون بهاي حلقان ان لقفق هذا ارنتاني ما دام اي دباتو ونكو كان كرتسدوك مسوليين تاوحاة الممن صوماليا ان سندونين ان كينيا اي كوفا سحضو حيباها صوماليا ما دام اللي اوجيهي ان مرر دنك بدا اهو دين عيدان كد حيا دور كسنة اي لسودا في دولد مدحوين حسن شيخ محمود اي سيوين كقفي التيغان تاي تلابدا حلقان اي كوها ولينهن مدحدا اوغو سيرس الدالك كينيا اي دنك قناعسيك كسابسن قدان داوذي الوراركات كالسو عطينو صومالي لايف ميدي وانك انت تفضلن داوذي مغالك ندوك سوغر سيشار غري سانو الى صاحبات انكو كالاوكو مهسنتين داوشدين ايلا كان غاتكن مهسندين.